safiirka Shiinaha ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka warbixiyay xaaladda ardayda Soomaaliyeed ee ku sugan Shiinaha. Danjiraha dalka Shiinaha ee Soomaaliya u fadhiya Shin Jin ayaa sheegay in ardayda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaas ay bad qabaan, mas'uuliyad weyn ay iska saartay dawladdiisa guud ahaan ajnabiga ay ku jiraan ardayda Soomaaliyeed. Safiirka ayaa ugu baaqay waalidiinta Soomaaliyeed in aysan ka walwalin xaaladda carruurtooda, waxa uuna xusay in ay siinayaan wacyigelin, agab iyo daryeel joogto ah oo ay mid yihiin muwaadiniintooda kale. Chinese side require them to dawladda Shiinaha mas'uuliyad weyn bay iska saartay badqabka caafimaadka dadka ajnabiga ee ku nool dalka Shiinaha oo ay ku jiraan ardayda Soomaaliyeed. wax dhib ah ma qabaan. waxaan siinay wacyigelin ku saabsan cudurka coronavirus iyo qalabka looga hortago. waalidiinta waa inaysan ka walwalin. safiirka ayaa intaas ku daray inuu jiro hoos u dhac ku yimid dad hor leh oo uu cudurka haleeli jiray marka loo eego dalalka kale ee hadda uu ku jiro cudurkaasi. in ka badan 90,000 oo qof ayuu asiibay cudurka coronavirus guud ahaan caalamka, waxaana hadda u daran dalalka Shiinaha, Koonfurta Kuuriya, Japan, Iran iyo Talyaaniga, waxaana sii kordhaya cabsida laga qabo cudurkan dunida oo dhan. Cabdinajiib Maxamed Caano, dalka TV, Muqdisho.